barnaamijka ogaalka dunida رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين سؤال شافر التوانا ذا كم إذا كو كنحفا فيدتك عن المسلمين تاهين muxuu islaamku uga xaraantinimeynayaa muslimiinta inay cabaan qamrada maxaa muslimiinta looga xaraantinimeey muqaadaraadka maxaa qamrada loo xaraantinimeey alle wuxuu ku leeyahay quraanka suuratul maida suurada shanaad aayada sagaashanaad yaa ayyuha alladiina aamanuu kuwa xaqa rumeeyow innama alkhamru walmaysiru qamrada iyo qamaarka walansaabu walazlaamu sanamyada taagan iyo faalalku rijsun min camali shaydaan waa un xumaan wasaq camalka shaydaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun ee ka fogaada si aad u liibaantaan aayaddani qur-aanka ee ka mida suuratul maa'ida suuradda shanaad aayadda sagaashanaad waxay leedahay in qamrada iyo qamaarka iyo sanamyada iyo faalalkuba dhammaantood yihiin wasaq ka ahaatay camalka shaydaan ee ka fogaada si aad u liibaantaan iyadoo aayaddan qur-aanka la cuskanayo muslimiinta oo idilay waxay ka fogaanayaan cabitaanka qamrada isla sidoo kale waxaa lagu sheegay buugga mahmahyada jabtarka labaatanaad faqradiisa koowaad taasoo dhahaysa qamradu waa dad quursade waxaa lagu sarqaamana waa qaylo kiciye oo ku allakii ku qaldama caqli ma laha sidoo kale waxaa lagu sheegay beebalka buugga efesians jabtarka shanaad faqradiisa siddeed tobanaad ha ku sarqaamina qamriga rabshadu ku jirto sidaa darteed dadkiinan muslimiinta ahayn haddaad akhrisaan beebalka oo aad rumaysan tihiin iyadoo la cuskanayo tacaalimta beebalka waxaa ku waajiba kirishtaanka xitaa inaysan u dhowaanin qamrada isla risaaladan waxaa lagu soo celiyay bugaagta hinduuga waxaa lagu xaaraantinimeeyay qamrada bugaagta hinduuga wax ka badan hal meel buugga manusmirti juska sagaalaad faqrada laba boqol labaatan shan sidoo kale wax hal meel ka badan waxaa lagu xaaraantinimeeyay fiidaaska haddaba inoo daaya aan fahanno oo aan taxliilino sababaha caqliyaysan waa maxay sababta alle subxaanahu watacaala muslimiinta uga xaaraantinimeeyay qamrada saynisku maanta wuxuu noo sheegayaa in qof kasta uu leeyahay marka sugan oo maskaxdiisa ku dhex sugan markaskaasi sugan qofka wuxuu ka hor istaagayaa inuu ku dhaqaaqo wax kastoo qaldan tusaale ahaan dadku waxay ogyihiin in adeegsiga luuqad xun oo aan wanaagsanin ay tahay wax qaldan gaar ahaan markaad dadka waaweyn la sheekaysanayso ama labada waalid haddii aan rabno dabeecad ahaan inaan xaajo gudanno dadka hortooda kuma samaynayno balse waxaan aadaynaa suuliyaasha iyo meelaha lagu guto danta markaskaasi ka hortagga wuxuu noo diidayaa inaan dadka hortooda ku samayno wixii aan ognahay inay qaldan yihiin balse marka qofku cabsan yahay markaska shanaadee ka hortagga waa uu maqan yahay isla sababtaasi waxaan arkaynaa qofka cabsan inuu adeegsanayo luuqad hooseyda oo qalad ah xitaa mararka qaar wuxuu caayayaa dadka waaweyn xitaa labadiisa waalid ayuu caayayaa maxaa yeelay markaskii ka hortagga ayaa ka maqan dhowr mar waxaan arkaynaa in dadka cabsanay dharkooda ku kaadanayaan dadka hortooda weliba xitaa waqtiyada qaar waxaan arkaynaa dadkaasi cabsan laga yaabee xitaa ma awoodaan inay si saxa u socdaan si saxa inay u hadlaan ma awoodaan si saxa inay u dhaqmaan ma awoodaan maxaa yeelay markaska ka hortagga waa maskaxda qayb ka mida waa ay maqan tahay intaa waxaa dheer maanta waxay noo sheegayaan cilmi baarisyada saynisku marka qofku cabsan yahay inuu samaynayo waxyaabo badan oo ka mid a waxyaabaha qaldan iyadoo la waafajinayo tirakoobyadii iyo warbixinadii ay soo saareen f b i sanadkii 1990-kii wasaaradda garsoorka xafiiska ka hortagga dembiyada ee maraykanka waxay leedahay sanadkii 1990-kii waxaa dhacay 1756 xaalad oo kufsi ah oo maalin kasta ah waa maalin kasta waxay sheegtay warbixintu in wax ka badan boqolkiiba 50 xaaladahaasi kufsiga dhacay ay geysteen dad markaasi cabsanaa baaritaanadu maanta waxay noo sheegayaan in maraykanka gudihiisa in boqolkiiba 8 ka mida dadka reer maraykan ay sameeyeen sinada qaraabada sinada qaraabada macnaheedu waa isku galmood ka dhexeeya hooyada iyo wiilkeeda aabbe iyo gabadhiisa
walaal iyo walaashiisa waa isku galmood ka dhaxay qaraabadii isku dhaweyd. Boqolkiiba 8.13 kastoo muwaadin Mareykan ah oo aad la kulanto marka la waafajiyo cilmi baarista waxay sameeyeen sanada qaraabada. Cadaymuhuna waxay sheegayaan in badanaa xitaa mid ama laba iyaga ka mid a ay iyagu saqraansanaayeen. Baaritaanadu maanta waxay noo sheegayaan mid ka mid a sababaha ugu badan ee sababa cudurka AIDS-ka inuu yahay khamrada. Caada ahaan markaad dad badan la kulmayso kuwaasoo khamrada cabaya waxay ku oranayaan aniga bulshada dhexdeeda un baan ku cabaa, aabbahay sidoo kale bulshada dhexdeeda un buu ku cabaa. Bulsha ku dhex cabe micnaheeda waa qof cabaya hal koob ama laba koob, sidaa darteed wuxuu leeyay aniga nafteeda waan ka adagahay mana saqraamayo. Markaad la kulmayso qof kastoo cabsan oo aad weydiido taariikhdiisa, ma heli doontid weligaa qof u bilaabay khamrada si uu u noqdo cabtoy. Wuxuu ku bilaabay bulsho ku dhex cabid, ugu dambeenna wuxuu noqday cabtoy. Waan ku taxadinayaa itusiya bulsho khamra ku dhex cabe keliya oo dhowr sanan khamrada cabayay aan xitaa ugu yaraan hal mar aan saqraamin noloshiisa. Xitaa haddii aad cadaymo raadiso oo aad weydiido bulsho ku dhex cabe, xitaa haddii uu sanadaha qaar ahaa bulsho ku dhex cabe, yacnii khamrada cabayay mararka qaar, ugu dambeyn waa kii saqraama uun. Xitaa qofkaasi haddii uu saqraamay mar uun ka mida noloshiisa uuna ku dhaqaaqay dembiga kufsiga ama sinada qaraabada, ka soo qaad. Marka garashadiisu u soo noqoto, dhibkii ama qaladkii dhacay markaasi wax xala looma helayo, ama ha lagu sameeyo ama isagu ha sameeyo, waa khasaaro aan la hagaajin karin. Ka soo qaad xitaa xaaladda saqraansanaanta. Qofku kufsi uu sameeyey, sanadii qaraabadu ku dhaqaaqay, shakhsigaasi ma awoodo inuu saamaxo naftiisa. Waa isla sababtaasi xabiibkeenna Muxamed sallallahu calayhi wasalam uu u yiri, waxaa lagu sheegay xadiid saxiix ah ku jira Sunan Ibnu Maaja mujalladka 4aad kitaabul ashriba, kitaabka lambarkiisu yahay 30, xadiidka 3371. Xabiibkeenna wuxuu leeyahay, ha caabina khamrada iyadu waa furaha shar kasta, waa sharta ugu xumaanta badan. Xabiibkeenna wuxuu yiri, waxaa lagu sheegay Sunan Ibnu Maaja mujalladka 4aad kitaabul ashriba kitaabka 30aad xadiidka lambarkiisu yahay 3392. Xabiibkeenna Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri, wixii kiisa badan lagu saqraamayo oo caqligu ku tagayo, kiisa yara isaga ka midana waa xaaraan, wax cudurdaara male si kastoo xadkeedu u yaraado. Balse dhaqaatiirta maanta aragti kale ayay qabaan. Waxay leeyihiin khamradu ma ahan muqaadaraad. Waxay leeyihiin muqaadaraadka laga qaado khamrada waa xanuun, waa cudur. Waxay kaloo sheegayaan inay waajib tahay inaan u naxariisanno dadkaasi saqraansan ee cabtoyda ah. Waa tiknoolojiyad cusub, habab cusub, siday waajibna ugu tahayba inaan booqanno dadkeenna jiran oo aan naxariis u muujinno iyaga. Maanta dhaqaatiirtu waxay noo sheegayaan in muqadaraadka ku jira khamrada uu yahay cudur, waajibna ay tahay dadkaas inaan naxariisteenna u muujinno waa dadka cabtoyda ah, kadibna aan u ducayno. Waxaan rabaa inaan u sheego mid ka mid a risaalooyinkayga TV-ga Beast TV oon badanaaba soo celceliyo, haddii saqraansanaanta iyo cabtoynimada ku jirta khamrada ay tahay cudur, waa cudurka keliya ee aan lahayn fayrus iyo jaraasiim sababa. Waa cudurka keliya ee lagu iibiyo dhalooyin. Waa cudurka keliya ee laga soo muujiyo jariidooyinka, joornaalada, idaacadaha, telefishinada. Waa cudurka keliya ee la raqiisiyey si loo iibiyo. Waa cudurka keliya ee dalabaad badan ka hela xukuumado badan oo caalamka ka tirsan. Waa cudurka keliya ee sababa xaalado dhimasho oo adag, weliba qaab degdeg ah. Waa cudurka keliya ee sababa burburka qoysyada. Alle subxaanahu wa tacaala waa allahana abuuray, wuxuu leeyahay, wuxuu nagu sheegayaa jawaabta suuratul maa'ida suuradda 5aad aayadda 9aad, waa wasaq ka ahaatay camalka shaydaanka, fajtanibuhu lacalakum tuflixuun, ka fogaada si aad u liibaantaan. Ma ahan cudur ee waa wasaq ka ahaaday camalka shaydaan, ka fogaado iska ilaaliya si aad u liibaantaan. Waa isla sababkan badanaa kutubta muqadaska
lagu daro quraanka kariimka iyo xadiithka nabiga sallallahu alayhi wa sallam qamradu waa haaraan ramadan qad ahalla bisiyami wa atalla musidan ahlan wa khilla laytahu fi kulli hin ramadan qad ahalla bisiyami wa atalla musidan ahlan wa khilla laytahu fi kulli hin رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وقال حقين في كل حين.